xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo SSC iyo Somaliland waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan sadalo socotaanba maalinka hor Muuse Biixi wuxuu tagay magaalada Og furimaha hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin aagga bari halkaas uu ku dhiirigeliyey ciidamada ku sugan hub aad u fara badan oo dhinaca Itoobiya ka imaadayna loo qaybiyey wuxuuna u sheegay inaan doorasho la gelaynin in yoocadii lasoo taabto mooye sidoo kale waxaa jirta haddana maalinkii shalay ahayd oo aan la ogeyn si dhuumaalaysiya in Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin in ay iyagana tageen qorlugod iyo buuhodla dusheed halkaasoo iyagana ay ka khudbeeyeen ciidamo aad u fara badanna ay halkaa kula kulmeen una sheegeen in dagaal la qaadahayo SSC-na cagta la marin doono oo gebi ahaanba dhulkii maqnaa la qaban doono xaaladu waxaad moodaa inay gacanta ka bixi doonto waa SSC iyo Somaliland sidoo kale dhinaca SSC way hadleen waxayna sheegeen haddii xabad yar dhowna lagu soo siiyo ilaa iyo Burco iyo Hargeysa ayaana laga fiirinhayaa goodi ayaa durbada hawada la isku marinhayaa Muuse hub aad u fara badan buu ciidamada u qaybiyey jidaha hore ayuu ku wareegahaya furimaha ciidamada korba qayb buu u tagay saldhig xaaladdu aad bay u kacsan tahay saaxiibkay gooni ayaa ila jooga gebi ahaanba qodobkaas ayaan si fiican ugu faaqi doonaa gooniyow bal soo dhawow xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC iyo Somaliland maadaama maasan tahay horta SSC iyo Soomaaliland xaaladdii hadda bilow waaye isbeddel degdeg ah ayaa la ku yimid kadib markii Muuse Biixi saddex habeen isku xigto oo jiidaha hore dagaalka uu ku yelay taas markii dadka la yaabay ku noqotay inuu buqdharkeen meesha la yiraahdo buqdharkeen ma inuu qorlugu tagay dadka ashalay Muuse Biixi way la yaabeen Muuse Biixi qorlugu tagay buuhoodana u muuqataa dadka horta SSC waxay leeyihiin war macquul maanig waa la yaabay arrintaas haa soo meesha ku tagay marka Muuse Ogna waa tagay buqdharkeen Ogna ciidamada SSC waxay u jiraan 4 km wax ka yar marka meeshan kale ayadana waxa waaye xataa 2 km ma jiraan meeshan qorlugud marka Muuse Biixi cabsida ka guurtay odayga marka uu dhaarsan yahay ciidamo fara badan iyo saanad militarina uu haystaa inkastoo SSC qaato maayaduna ay weesan tahay oo ay leedahay waxa anaga waxba uma aragno Muuse inuu xabad soo ridi bisaa sugeynaa maalintu xabad soo rido Hargeysa la isku wareesana xaaladdu marka dhaaray tahay laakiin marka hore waxaa la lahaa Og aagga bari ee ciidamada ay ku sugan yihiin Og duleedkeeda ah nimankan reer SSC Muuse meesha ma tagi karo gantaala lagu soo garaacayo oo aadan ugu hayo laakiin Muuse si fiican buu uga khudbeeyey ciidamada dhan buu isku keenay kadibna waa kan qoorlugu u gudbay marka xaaladda SSC waxay ku noqotay wajigaba xaad farma SSC waxaa isleeyahay sirdoongeed aad uma shaqeynayo Muuse Biixi kartoon badan isticmaalaa qof kasto askari SSC kasoo jeeda horta waa laga fogaayay magaaladaas meel uu Muuse joogo lama ogo annaga saxaafadda xataa ogaan weyne Muuse Biixi oo ogtaga horta laba usbuuc ka hor sheegayna oo maalul baan dhahay Muuse Biixi oo ogtay dadkii aan warka ka qaadanay ee innaga xitaa inoo soo gudbinay shalay waa qariye waxaa u wacan waxaa lagu talagalay Muuse ka soo horjeeday iska dhigi jiray Muuse Biixi horta inuu xogta markuu meesha ka tagay kadib waa la sheegay inuu intuu meesha joogo laad lama soo galay waa sir ciidan waay marka qorshahaasna Muuse degay isbuudanka Itoobiya ka wada shaqeynayay SSC qaato marka waxaa lagu yiri waxba haridina dagaal ha gelina ninkaas hadoo idin soo weeraro weerara fursad haystaan laakiin haddaa la idin soo weerarna idinku hagar daroonayn ganadada SSC ayaa hore u yiraahday haddana way qabaan fikirkaas walow maalinta koowaad oo og tagay subaxi weerar oo dhacay duqeyn laakiin Muuse inuu joogo umaleynaya maana dhicin taas waxaa waa sikadiisa ku dhacday Muusena marka duqeyn dhacday kadib wuu yimid marka xaaladdu waxaa dareemi kartaa ma hadal dagaal inuu yahay Muuse Biixi wuxuu sheegay cid kasta ay ka soo horjeeda qaramada ama Soomaaliya madaxbanaanida in cagta la mari doono Muuse waxaa la leeyahay ciidamo aad u fara badan oo ay u soo toobareen dhinaca dalka Itoobiya uu helay sidoo kale waxaa la leeyahay qof aad u fiican oo kalsooni uu ku qabo ayuu helay laakiin reer SSC waxay ku doodayaan ragga dagaalamay laakiin hubkuma dagaalamo hubka annaga buu gacantaanada geli ayagana ku guudinayaan laakiin Muuse hadda sida ka muuqata wuxuu ku haminayaa in uu magaalada horta la sacaano mar gacanta uu ku dhigo sida muuqata sida ciidamadiisa faraha badan hubka uu helay ciidamada tababarka fiican kuwa hadda usoo qalinjabinaya kale sida uu ku niyowan yahay inuu magaalada gacan ku dhigo marka soo ma dhihi karno triibkan reer SSC aad baa lagu yaabo horta reer SSC qaatuba looma yaabo sababta waxaan u leeyahay waxay tahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa markay la sacanood iyo ka tarilayeen degdegigaas oo dhan SSC qayb ka mid ah la socotay mar haddeena SSC kula soconina guul ma gaaraysa hadda SSC qaatubina midooda umalaysaa oo hal wuji ayaalatay dagaalka ay gashay u tafaxeedatay ciidamadaas qalabkooda ay ku mashquulsan yihiin iyo diyaar garowgeeda maamulku meelgaar laba sano maandhe u haystaan marka umalay maaha hadda Muuse hadduusan SSC aysan kala jibin
oo hadka ruuxi looga bartay qaybna Puntland raacda qaybna raacda Soomaaliland dhaqankaas oo meesha ka baxo oo SSC ay u meedaysnaadaan ma aaminsan musubixina ku guuleysan wax walba oo sameeyo ama ciidamo soo dhowo ama sanad military soo qaato ama kondon gaari ah oo akeeso waxa musu kulanaysa waxa aaminsanahay in SSC qaatoba guusha ay gaartay inaan laga liban keenayno meeshoodi ee tagnaan doonaan ama ogi meesha la yiraahdo alis dhaafi doono iyo aagada lagu jiro iyo burburka burburkeena qor lagu diray baash dhaafi doono taas aan aaminsanahay laakiin muuse qorshahan iyo dagaalkan waxyaabo badan oo kaliya dana badan oo kaliya jirto waxaa weeye marka xabada la isku rido in oog laga soo bixiyo qorsheynku ma soo dejiyaa kamida laga soo bixiraba ha ina ma soo bixiyo maamulkiisa in oog ka baxaan marka xabada bilaabato la isku liso oog ina ka baxaan ee meesha la yiraahdo ceer gaaban ka baxaan oo yiraahdo war anaga waan la haystaa SSC aan qabsatay huwa intee lagu soo duushay ilaa koonfur Soomaali lagu soo duulay waa inaan dagaal galnaa dhulkan intaan ku xoreynaynana ma jirto doorasho qorshaha soo bixiyo wata marka nin inta baxo laas caro tagay laas canad qabsaday doorasho hore ka gala moqti okay muuse kalsooni isku ma qaba miya ee sababtu maxay tahay oo dagaalka u qalqalinay oo ka yabaa in laga salaam maay almuhiimadu muhiimadu waxa way in horta muuse markii hore soo baxay laas canad meelahan ee meelaha ka helay doorashada ee gobolka sool ha codku u badan meesha ka helay hay ee haddana waxa la leeyahay ama wali niyiid wuxuu ka codku meesha baa oo kaan dagaal hadduu qabsado qof door rasmi ah shacabku waa qaxaya marka inuu qabsano uma badno marka muuse dagaal inuu dhaco oo doorasho baaqata muhiimadiisa wuxuu yiri maalin weyto dadka aan dagaalka qayb ka ahayn ee maanta musharaxiinta ah hadhow waxba lama yeeli doono soo sharax karaan saaxad siyaasadda ma iman karaan qof kasta oo qarnimada Soomaaliya garab istaagi waayo ma yeeli doono xitaa wuxuu yiri anagu waxaan cagta mar doono cid kasta oo hore maato qolada xamar joogta waa la ka dhigay muuse dhahay ha marka xulay ila qarnimadeen iyo madaxbanaanadeen laga leexdo oo dawladda aqdar la xamar joogto ee ka faraha naga baxdo adduunku runa aqoonsado xabada joogsamayso waxa dareemi kartaa marka muuse bixiyo inuu si gooniya Itoobiya ugu tashanayo ay Soomaaliland oo saasu dhaaranayso oo kalsoonidaas qabto oo in dhiirigelinayso dhaas jiida hor dagaalka waa tagay garow iyo waxa waxu maarin dhays horta in Itoobiya ka garabaysata ee gooni waxa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyay ilaa 22 gaari oo hub wada ayaa soo gudbay gaariyasha waxa la socday ciidamada military oo dalka Ethiopia ee ciidamada waxay galbinayeen baldhay hubka balse xugaha hoose aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada hubka lagu soo dhaxqari oo ay soo gudbeen muusan hadda ila socdaan furima hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada farabadan oo military Ethiopiana shaatiga ee kuwa Soomaaliland loo xiran ay la socdaan ayna tahay kalsoonida badan ee uu qabay ee uu la wareegayo ee arimaha maxaa ka jira maalinta horta ciidamada ajnabiga waa la socdaan musubix ciidamada Imaaraadka hadheen kuwa Itoobiya hadheen oo musubix ee markii uu wareegayay dhan xataa ciidamada Imaaraadka wardiyeen ay gudaha Soomaaliland hadda xuduudaha markii ay maadan ciidamada Itoobiyaan oo sirdoon oo waliba aad u qalabaysan ay wardiyeen dadkuna fikirkaas waa wada qabaan oo intooda badan ee uu og yihiin sababtoo ah waa laga qarinayaa kamerada muuse kaliisa hadlay meel taagan ee lagu jeedina ragga koofiyadaha wata meesha taagan saraakiisha Itoobiyaana ka buuxa leh ee waxa la arkay hayay nin la dhahay wuxuu madax u yahay ciidanka madaxtooyada oo laf loo dheer calanka Soomaaliland halkan uu wato balse quri aan lagu arkin wali Afrika dhan ninka wato quri cad oo wuxuu watay quriyaha darandooliga oo dhacay kuwa Mareykanka waliba xabadoodu meelaha ay ku dhacaan xuquuq way gubtaaba la leeyahay maal yar caws Sulaymaan oo dhulka uu gubi ee aad dhan buu kaliya qoriga difaaca leeyahay qori yar gaaban weeye oo afween xabada ka dhixisan waxa la yidhi waxay u dhixisaa ulal weeye qaaq baa ka xaya mid gacanta ku haya la arkay qoriga marka waxa la is kooma yar balageli waxa la leeyahay qoriga Afrika dhan baa maba haysataba qorigan xaggay ka keenay balageli Soomaaliland ma leeyahay waa dhahay qoriga day horta Soomaaliland waxay haysataa hadda Itoobiya ka keenta meel kale kama keento marka qorihaas oo badan xataa inay haysataa la aaminsan laakiin Itoobiya ciidamadeedu ku jiraan gudaha Soomaaliland hadda waxay aaminsan yihiin Soomaaliland waxay aaminsan yihiin inay ka mid yihiin maxalada Itoobiya iyo aaminsan yihiin saddex garan ciidamada Soomaaliland oo maxalada xagga lagu soo toobaraa ku Itoobiya gudaha yimaado musabixii magaalada Hargeysa saldhig waxa ku yaala ciidamada Itoobiya ay degan yihiin oo sida la sheegay ilaa 40 gaari oo ciidamo ah halkaas degay ciidamo 300 ka badan ee degan lagu leeyahay saldhiga ciidamada military Hargeysa ku leeyahay meel u dhow ay degan yihiin marka meesha horta in Soomaaliland mar hore musabixii gacanta ka bixiyay waa la ogyahay dadka reer Soomaaliya caadi ugu yihiin magaalada marka mar Itoobiyaana joogo maqaayadaha Itoobiyaana joogo dadka wax maalay meelaha ka shaqeynaya Itoobiyaan dhulka caadi horta ugu wareegay Itoobiyaanka iyo oromada iyo waxa socda ilaa kaliyoodna ma aha ilaa laas canood ilaa iyo garow ilaa meel kasta ayay joogan ilaa boosaasowta laga qeyninay oo arkaysan in inta uu curiyan iska dhigo
يعني كرسي كفري سنة عسقو عادية مر كفري سكيد من توك سنة عريان سكريجاي مر كخشوين بدن إتوبي وذاتها سومالي دن والله حكالي سومالي إنت قبيل قبيل إبرام شكل سوق مش كرسنة ده سريع هبل بدحيل إنه خو ما يرير هبل عد سنة أنت كوا مش كرسنة أي لقدر حفزت مر كانوا حدي لها دولة أود له وحلو بعيا كلام يرسلت كان ما مر جوالد دواعي أوكي إنه سومالي صابتو حيت هاي إتوبيانك يروح إلى حدودها حلو وحيت إتوبيانك وسكت سوق عليه قف جعده سمالهن أيوة شرعنا السوق لين حدود الله كنترولين مجرته وده كمركو حاول توبيان لو رجع دان مركز كعنتا أنا لو دقيت وسبيل دبا وصل إيمانه قف واحد كلاسفي ليل حارض الفريق يصير بحس ماله أدو ما حسنت هاي دوضيال أنتس أيام كسو قبل قوينا مقالكين.